halkan waxaan u fadhinaa oo ila fadhiya hareerahayga fadhiya ardaydii ama gudiyadii ardaydii muxuu ahaa ka soo jeeday bariga Puntland wixii shalay wixii galabnimo ka dhacday jaamacadda bayaaminaysa qosada u dhacday inoo sheegaysa waayo miidiyuhu midba siduu doono ayuu ula kacay dhinacuu doono ula kacay iyadii oo xaqiiqa oo run ah ayaan halkan ka sheegaynaa Ibraahim Cabdishakuur ilaahay ha u naxariisto wuxuu ahaa ardaygeygii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygeygii wuxuu ahaa inaan yaro safa boora wuxuu u wareegayay junior wuxuu ku soo iloobay mobile jaamacadda fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay kolkuu boora ma yimid jaamacadda iyo magaaladuna 5 kilometer bay kala fogtahay 5 kilometer markuu ka socoto magaaladii yimid ayuu xusuustay mobile-kiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday halkuu kaga yimidna uu xusuustay baabuur buu qaatay jaamacaddii buu dib ugu muuqday qoladii isbta joogtay ayaa tiri waqtigii uu dhacay way u diideen inuu galo ala kulli xaal mufassalka ugu xiga isbta weeyaan halkuu ku soo iloobay halkaasuu maray askarigii baa ka daba tagay rasaasta keesaa ku dilay askarigaas ku dilay askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo annaga waxba nagama gelin ardagayagii weeyaa ka dhinta oo ardagayagii exactly magaalada uu ku soo jeeda ama tuulada uu ku soo jeeda haddaan u sheegin areas baa sheegnay waa kuwan ardaydii hareeraha iga fadhiya muxuu ahaa cadaynaysay kolka propagandada laga dhex wado miidiyaha ee la leeyahay calan soomaaliyeed bay wateen maxay buu watay kani baa sidaniya ma jirina sheekadu inankaasi mobaylka soo iloobay ee ku noqday ee askarigii meesha joogay hay safqaran waayeen iyo rasaasaasi ku jiiday ayay arrintu ku dhammaatay in badanna waa sheegnay xalay oo dhan wax alla wixii suldaan ahayn magaalada joogay taasay way tacsiideeyeen dhammaantood waan ka wada xunnahay annagu waan ka wada xunnahay aad baan uga wada xunnahay waalid baanu nahay halkan markay joogaan ardaydu annagaa waalid waa annagaa aabbaa kolkuu xaqiisii looyaradayadii baa jooga hadduu xaqiisii iyo cadaaladiisa waayo annagaa lanagu eedeeya markaa laakiin iyo bilow maanta bilow ay tahay oo sida waxu dhacayna aanu u sheegayno sida waxu dhacay runtii waa sidaa maa fish cala soomaadeed maa fish wax kale oo dhacay intaas weeyaan ugu horreyn waxaan rabaa mar labaad inaan u tacsiyeeyo saaxiibkay glassmeidkaygii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim saaxiibkay oo runtii gacanka xaqdaran shalay galab bacdal exam jaamacadda Camuud oo nin askariya uu ku dilay waxaan rabaa inaan saxano war boranbogaada ah oo run ahaantii xalay odhan social mediaha wareegayay oo waalidiintii annagana naga maqnaa iyo ardadoodii xaaladoodii dejintoodii ilaa xalay aan ku jirnay oo ilaa xalay aan u soo jeednay aan rabnana saaka warka saxda oo jira iyo say wax u dhaceen inaan siino ruuxaantii Ibraahim anagu waxaan ahay laba arday iskalaasa wuxuuna ka mid ahaa ardada unionka ardada Puntland weliba wuxuu waxay ahaayeen ardadii qaybta jaamacadda Camuud ruuxaantii ardaygaasi shalay imtixaankan wada galnay jaamacadda imtixaanka looma ogola mobile jaamacadda Camuud ruuxaantii meel baa laska dhigaa imtixaanka bacdi mobeelkiisii buu soo ilaaway mobeelkiisii hadduu soo ilaabay wuu ku laabtay laabashadu mobeel ku laabtay xilliguu soo tagayoo magaalada yimaaday waqtigii waxa la gaaray aan la ogolayn jaamacadda in lagu laabto taasoo jaamacadda shanta galabna wixii ka dameeya aan la ogolayn in gudaheeda la galo shuruudda jaamacadaha ka mid a waxay isqabteen oo ismaan dhaafeen ninkii askariga ahaa oo goobta joogay Ibraahim ninkii waa dhaafay wuxuuna aaday galaasku imtixaanka ku soo galay buu mobeelkii ka doontay askarigiina sandaqada uu degan yahay buu wuxuu ka doontay qori Ibraahim buu ka daba tegey kabacdi soo murankii waa murmeen xabaduna ku dhuftay waxaan rabaa inaan caddeeyo xabadaasi inaysan kama ahayn ee uu kasugu dhuftay inaysan jirin Ibraahim iyo askarigu qori ay isku qabsadeen ama qori ay ku dagaalameen balse isagoo magaal taalla ruuxaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyay Ibraahim
in gaariga kasoo dajiyay ugu horeeyo dharka ka bixiyay xabadu ay kaga taalay halka laabta in oo waliba askariga ay foolka fool isku la joogeen in waxaan raa marka waalidiinta iyo dhamaan ardada jaamacadaha ka dhigta magaalada Boorame iyo waalidiinteen ruuhaanta ila xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaa u sheego anoo ku hadlaya magaca ardada Reer Puntland ahna gudoomiyaha Union Card Reer Puntland in jaamacadii aan ka codsanay xalay hadallo inay wiilka iyo ninka dilay ay isku deegaanka soo jeedaan in hadalladaasi ay ninka si kama ahbad uga dhacday in la saxo aan codsiga ugu tagnay macallinkeena qaaliga ruuhaanta diiriye uu naga aqbalay inaan ruuhaanta erayada saxno een waxaan halkaan u nimaan inaan erayada saxno soo aan in sheegnay een Ibraahim Ilaahay aanu naxariisto waa dhintay jaamacadii ruuhaanta social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kaysa kama uu dilay ma jiraan laakiin jaamacadii iyo anagu ruuhaantiisa aan wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunahay aad baa waxnahay xalay kama aan nasiixan ruuhaanta iyaguna waa noo yimaadeen saakana waa nagu soo jarmaadeen ninkiina waa xiran yahay waalidiintiis oo Ibraahim soo socda baa sugeynaa waxaan rabnaa inaan u cadeyno ardada iyo waalidiinta ruuhaanti in wixii kalaanka iyaga ahaa oo dejinaha oo waalidu tugidaha inaan samaynay jaamacaddiina ay nala socoto oo nala fadhiya macallin diiriye waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno een ma jiraan wax social media la gelinayo ruuhaanti ardaygaana taxaan buu ka soo baxay calan ma wadan ruuhaanti mar walbana yoon ahaan waa ku dadaalnaa ardadu waxyaalaha deegaanka ku lididaa inaan samayno waa waxaan ka digno waxaan rabnaa in social media barbaroonkada laga saaro in aysan jirin een calan lagu dilay in aysan jirin askari een ka baxsan jaamacadda inuu dilay uu dilay askariga ilaalinaya jaamacadda oo haddana u xiran yahay waxaan rabnaa in ardada iyo waalidiinta naga maqan jaamacaddu cumud waa jaamacaddeenni annaga dhigana annaga joogna iyaguna maanta waa la shaqeynayaan waa kuwan waa hor joogan ninkii dhalinyar laba dhalinyaro ayo la ka xiri waa noo soo daayeen waalidiintii waa u tageen waa u mahadcelinayna waxaan rabnaa inaan waalidiinta yardana u sheegno inay istajiyaan qadarta waa la aamina qadar dhacay canaan ma leh ruuhaantii inaan qadarka aamino oo aan ogaano in waxaan qadar ahaayeen arduuna ay istajiyaan jaamacaddu jaamacaddeenni tahay waalidiinta naga maqana waxa u sheegayna runtii in ay jaamacadda cumud heli hooban la garab istaagtay wiilkaas uu xaqiisa u heli lahaa ayna hadda bilow tahay aan ka warsugno wixii ka soo baxa ninkii waa noo xiran yahay waalidiintayada naga maqan waxa u sheegayna waa nabad qabna wax dhiba ma jiraan ardana waxa rabaa inaan kula dadaarmo ruuhaanti magaalada nidaamka iyo xasiloonida aan ku jeedno wixii external na soo galay inaan iska ilaalino inaan dhowrano deegaankeena aan sida nabadda ku joogno waxbarashadana qaali ah ku wadano inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inallaha ma akhada wala ma acda aad iyo aad baa wuxuu nahay geerida ku timi walaalkeen Ibraahim Cabdishkuur runtii aad iyo aad baa wala dareemayna dhamaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii dhamaan uu ka baxay walaal Ibraahim runtii waxa ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan oo na taabatay dhamaan ardayda Reer Puntland ee ku nool gobolkan awdal gaar ahaan magaalada Boorame khaasatan jaamacadda Cumud oo ardaygu uu dhiganayay oo ahaa sanadkii labaad kulliyadda engineeringka ee Watan Engineering runtii aad iyo aad baa wuxuu nahay geeridaas waxaan doonaynaa anagoo ah uniyoomkii ardayda Reer Puntland magaalada Boorame inaan beenino walaal badan oo baraha bulshada ku jira oo ah in wiilka mataqaana ay wiilka ay qori isku qabsadeen in mataqaana wiilka uu si kale loo dilay howlahaas baan doonaynaa maanta inaan beenno oo shirkayaan jiraaydaan u qabanay iyadoo ay nala socdaan maamulkii iyo macallimiinta jaamacadda oo runtii aan aad iyo aad uga mahadcelinno sida ay noo garab taagan yihiin oo ay noo qaybsadeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Ibraahim Cabdishkuur waxaan leenahay wararkaasi waxba kama jiraan inna bacdadani suu'un qayb ka mid a danaha waa dembi marka waxaan leenahay dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ah oo runtii jaamacadda sharafteeda meel looga dhacayo inaysan waxba ka jirin waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta Reer Puntland tan iyo caawin soo wacayay in magaaladu ay amni tahay in jaamacadda Cumud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka geeridiisa maanta la fasaxay runtii ay nala qaybsanaya murugada inna lillahi ma akhada walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biidin musama allahuma laa tuxarimna ajra walaa tuftinna bacda واغفر لنا وله واجمعنا في جنات النعيم يا رب العالمين وغري هلك waxaan tacsi uga diraya dhamaan ardayda ka wax ka barata jaamacadda Cumud
iyo dhammaan ardayda ka soo jeeda bariga ee wax ka barata jaamacadda Camud iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Ibraahim Cabdishakuur oo ahaa waxa weeye arday ka mid ah jaamacadda qabiilada qaybta engineeringka. Ibraahim Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaana waa taabatay. Horta jaamacaddu aad bay ugu mahadsan tahay, waxa weeye waa nooga tacsiyeysay, ilaa iyo haddana waana garab taagnayd, wax badanna waxa weeye waa noo fududeysay. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa, weliba khaasatan Professor Diiriye aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid, sida hadda baraha bulshada ku jirtay ahayd bariga Sanaag, inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan oo war iska ahaa. Markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqeynayo jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay, Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.